guddida komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa la filayaa in maalinta berri ah ay si rasmi ah u bilaabaan qaybinta kaararka ay isku diiwaan galiyeen codbixiyayaasha doorashooyinka Soomaaliland ee gobolka Awdal. In ka badan 44000 oo kaarasha lagu codeeyay ah ayaa la filayaa in komishanku ay ka qaybiyaan 153 goobood oo ku kala yaala deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal, kuwaasi oo isugu jira dadkii iyagu isdiiwaan galiyay sanadka 2021 iyo kaararkii hore uga soo ee aanay dadku qaadanin diwaan gelintii hore ee sanadkii 2016 komishanka doorashooyinka ayaa maanta xarunta jaamacadda Camuud ee ay ka hawlgalaan waxa ay ka direen shaqaalaha ka hawlgali doona goobahaasi ee maalinta beriya bilaabi doona in ay dadka siiyaan kaararkii ay isku diiwaan galiyeen si ay ugu codeeyaan marka la gaadho doorashooyinka. Gudoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka Soomaaliland ee gobolka Awdal oo faahfaahin dheeraad ka bixinaya arrintaasi iyo sida loo qaban doono ayaa waxa waxaan halkan jaamacadda Camuud ka anba bixinaynaa dhammaan hawlwadeenadii guddiga doorashooyinka qaranka ee goobaha gobolka Awdal oo dhan afar degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal uu ka kooban yahay ayaa maanta halan ka baxaya oo bilaabmi doonta Britolo oo ah bisha 12 taasoo socon doonta ilaa 2 bisha waxa weeyaan Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha intaas ayay socon doontaa kaar qaybintu. كاركا وحقارة دونها دي لا يرادو. دتكي ومحايدانة كان نقدة كاركو استيوانجليي سنة دي لابد يكون يلي هي طبعاً كي استيوانجليي عن قادنين كاركوجا. كاركوجي جوبتي وكوجا لي ديوانجلينتا. أيا اللي جينا يا هالكاسو كدونا وقفكي عن قادن ويان. وحكلا أو كاركا قادن دونا دتكي لديوانجليي لابد يكون يلا واتن لابد يكون يكوب يلا واتن. محوّة الديوانجلية يا يقولنا قادم دورها دي لهذا، وحكوّجرين دتك أوكاركها اللابي أما جو بدلكها الدجمة إلا الدجمة إسكوب لإسكوب بدلي يقول شهادة دي لسيء أي مال تعدين طلع إما دورها دي لهذا الدجمة ينكا بورما بكي سيلع iyo lugxaya oo ka kooban 153 goobood shaqaalahoodii ciidamadii iyo halwadeenadii ka hawlgaliyay kaar qaybinta iyo gaadiidkoodiiba waxaan u sheegaynaa inay ooli doonaan aan kaararku goobaha muddo 3 maalmood ah hadhowtan lagu reebi doono 4 degmo ee gobolka ku gooban yahay halkaas ay ooli doonaan 7 casho oo dheeraad ah waxaan filaynaa inay dadweynuhu ka faa'iideysan doonaan muddada kaarka ooli doonaan ay qaadan doonaan waxaan dadweynaha ku boorinaynaa xaaladda COVID-19 ee jirta awgeed inay raacaan tilmaamaha la siiyay ee kala fogaanshaha iyo faradhaqashada iyo inay isticmaalaan afsaarka iyo sanitizer-ka muddada ay ku jiraan kuyuga iyo muddada ay kaarka qaadanayaanba. Geesta kalena waxa halkaasi goobjoog ka ahaa madaxda xisbiyada Soomaaliland ee gobolka Awdal kuwaasi oo ku dhiirigeliyay qaybaha kala duwan ee bulshadu inay qaataan kaararka ay ku codayn doonaan marka la gaadho xilliga doorashada. Anigu waxaan kula dardaaranayaa maanta anoo ka wakiila saddexda xisbi in kaararka hore ka noqday degmada oo ilaa 45000 kaara waxaan doonayaa in maanta aan u sheego in aanay idinka noqon kaararkan dambe kaarar badan baa idin yaala waxaan kaloo kula dardaarmayaa nimanka musharaxiinta ee doorashadan golayaasha deegaanka iyo ee sheegay baarlamaanka doonaya inay isu sharaxaan inay ka qayb qaataan wacyigelinta hawshan kaar qaybinta ee socota marka waxaynu u baahannahay inuuna kaadhna inaga qasaarin gobolkay dan u tahay murashaxiinta tartamaysa ayay dan weyn u tahay codka gobolka kor u kaca ayay dan weyn u tahay marka dadka waxaan ku boorinaynaa oo cod dheer ugu sheegaynaa inay qaataan ayaan u sheegaynaa ugu dambeyntiina waxa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro isagoo sheegay in gobolka Awdal uu ahaa kani ugu badan ee kaadhasha laga la noqday diiwaangelintii hore hase ahaatee iminka bulshada looga baahan yahay in ay dib u wada qaataan kaararkani waxaan leenahay awsha Allah idinku gargaaro siddaadnimo iyo hufnaan iyo sinaan ku jirtoon hawshina ugu taa gobolka ugu badan kaarka noqdeen baynu ahay maanta waa kama dambayn laan dheernimadii laan gaabnimadu waxay ku jirtaa kolba sida baalaha loo qaato gobolka laanga waxay naga dhigina gobolka galbeed waxa idin rajeynayaa in kontonkii hore naga baaqday inteeni dambaba aynu muddada 3 iyo 7 kale ee gastan shankaaba ku qaadano dadaalka inta raaca waxa weeye ودكتوري إنه كدكتوران إني عفدنا الدنيا لورن هيسته وأفحر كنيو نوضش لأنه. سكسو وضدوب وكارر كلفيل يو إن لقى قيبية سطح ذا معلومات يصوص عتاق كدهان بدي جندة قبل كأوضل أو كبدن أفريا فرتنكون أيام الكلوجي يو تردد تكي هرو هشتي كارر كديوان جلينتا أقاطين عد بحياشو وحلفيل يا إن هدي سيد الله وذقاطه كارر كتردد جودا سكون قندون تا لحية سجاشن كون شنبقليا فريا لحدن عد إبراهيم صحفي بالشتي في بورما. هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن $7 أو كلية هذا با سياد غشبته أديك كافية فضلا قراع حدق 6 إبر 8 أفرجيز أما حدق 2 إبر 2 تيو وتلسم